بلا صوماليا إنه ما أنت قرنك صوماليا تكشق أيه أو ما حد صوماليا يكون هذا جان دولة إثيوبيا إنه علنك هل كان لقتهاجو تذكر عنا قصية بهين هرتا ما أنت ومالين مذو حلم معنا صوماليا إن أيه وبرمانك صوماليا هرتي ستاعين إن إثيوبيا تاعيران هرتا واحد نصيب دروا ملك استقاد عالم ككجوكتان داود يالكو سود وهذا برامج كنا وركه قطبة أن برامج كأنك جسوق بندون نو حاقيب كنقونية arintii ku saabsanayd barnaamijkii ka dhacay gobolka Bakool ayaa hadda wajiye badan yeeshay iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ay arintan ku kala qaybsameen baarlamaanka maanta oo arintan ka dooday ayaa sidoo kale dood adag ka yeeshay markii kulanka baarlamaanka uu dhamaaday kadib iyadoo kulan labaad mid u muuqday baarlamaanka iridiisa uu ka dhacay xildhibaano badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa taageeray go'aanka madaxweyne Cabdulcasiis Laftagreen iyo sidoo kale maamulka gobolka Bakool ay yeesheen kaasoo ahaa in dad barnaamijyal ama barnaamij la abaabulay uu ka dhaco gobolkaas taas bedelkeedana waxaa soo baxay xildhibaano kale oo kasoo arinta kasoo horjeeda sidoo kale ceeb iyo fadeexad ku tilmaamay waxa baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay hadaba daawadayaal barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa iyo abaabulka socda xildhibaano qaar oo soo jeediyay in xasaanada laga qaado xildhibaanadii taageeray Ethiopia wajigi dabcan dabta ahaa ee Cabdulcasiis Laftagreen miyaa soo baxay maxay tahay arinta ku qasabtay inuu Ethiopia taageero sidoo kale uu muujiyo rabitaanka reer Koonfur Galbeed ee gacan ku sameyska ah barnaamijka ayaan daawadayaal idin kula wadaagi doonaa sidoo kale barnaamijku waxaan si guud ugu eegi doonaa xaaladda guud ee wadanka meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan sida caadiga ahba marka ay arintu timaado xuduudaha wadanka iyo midnimada umada Soomaaliyeed waa mid ay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed in uu ka doodo sidoo kale uu muujiyo arintan sida ay ceebta u tahay taasina waa mid nagu qasbaysa in aan runta u sheegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagreen hadaba arintan markii ay dhacday kadib waxaa maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka oo arrimaha xabsiga dhexe ku saabsan looga hadlay laakiin kulankii baarlamaanka markii uu soo dhamaaday kadib baarlamaanka iridiisa waxa ka dhacday dood aan horey taariikhda intii dood ee baarlamaanka albaabkiisa lagu qabtay dhacday midii ugu yaabka badnayd taasoo in xildhibaano dhan oo umad Soomaaliyeed matalaad leh oo umad Soomaaliyeed matala ay inta soo fadhiisteen kulankii baarlamaanka markuu dhamaaday kadib albaabka warbaahinta kula hadleen ayaa waxay ku hadleen wax aad ii aad loola yaabo yacni wax yaab badan oo ah wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qaadan waayeen bal waxaan rabaa daawadayaal xildhibaanada hadlay ee baarlamaanka ka tirsan bal inaad ila dhageysataan sida hadalkoodu yahay dawladda Ethiopia markii dawladda federaalka ee Soomaaliya bay dhaba lagu duulay oo maayafuulka xabada ay ka dhacaysay oo kuwa bay dhaba joogay iyo dawladda rabay halkaa in lagu saqoor nuujiyo dadkii gacanna siiyay bay ahaayeen loo soo istaagay villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxa Soomaaliyeed ay ku adeegaan inuu calanka halkaan laga taago dadkii gacan naga siiyay bay ahaayeen gaal dil gartiisana sii baa la yeeyay aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka beed duruufaha ku salaysan yihiin xildhibaano saaxiibaday ah xildhibaan saaxiibkay oo ka hadlay runtii waxaad moodaa inuusan waagu u baryin waxba kala socon anigu waxaan ahaa markii dadku ashabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo caruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen aniga oo xildhibaan ah ruuxi u suurta gali weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo tagay Ethiopia kaalmo weydiistay ciidaba soo taabaray lugtii aan ka soo qaaday ceel berdo xuduudka yaan xudur ku imid maalinkii xudur la qabanayay waxa weeye safka hore ayaan xabada ka ridahay ninkii aan hawshaayada goobjooga u ahayn ee dadka goobjooga u ahayn ee xaalada ay ku sugan yihiin hadda aan goobjooga u ahayn ee ka hadlahaya ee dad baan matalaale ma fahmin anigu iyo shacabiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacabiga xudur jooga aniga xildhibaanadaas iyaga ayaa cadayn doona cidda matashay cidda aan matalin ninka yidhi wadani ma aha dadka kama naxahayo tool maxamed macalin
رحمه قدومي كحينك تذكى كهاللي ماشى كم تكاها وحاوي وتد وحي تذكى صومرين أو يدلكى كصومرين يدلكى كصومرين أنجرين سيدا درتت وحاوي وحنكوها الله يا سجارة أفكا حلبان هذا كسوتي إذا قولك بكول أوردن أفكار أنا كوها الله يا رونهانتي تذكى أنا ترينك أي شيئين يا حالات أي شيئين وان لقبنا دولت إيطاليا مركي دولت فدرالك هي صومالية بين دول الجدولي أو ما يفول كحبدا أي كنا عيسي أو كوا بين وجهه هي دولت دمر به هل كائن لغص غور نوتيو دتكي قعنا سيئ بهاين النوسو استاجي في الصومالية إنه ما تقرن كصومالية كشقة يو أو ما حصومالية ده يكون ديجان إنه علنك هل كان لقتهاجو دتكي قعنا قصيئ بهاين قال دل قرتي سر سيب الليل رونا هانتي يلا بيان كان وكو عادي هاي من ماذا دلك الصوماليات إيوه تريتان كحدودها الصوماليات إن المقصد السهي عند أن كل شركوا بيننا أي سنترين تأكل لك الصوماليات إلا بحيرة أنا الرمين هذانا ما يكير إنه دولة إيطاليا دتك الصوماليات يدتك كافر قلبات يكوا بكل وحيوقة بطي مرنا ما يكير إن عد إنكرتينا ما قبلينه مالك هيل كوبان اللي باتد وحوق بس وحنا قريب استاجينا يجاهين واحد تذكى النجا حتى وردين ينا يجاوي النجا أنا مرنا با مرحلة ها تلك النتيرة أن عندنا ماذا هوس وقولي جينين حدنا أنا وحوي كالين كوضا إن لي كرا ما قبلينه تذكى النجا إلا حدا وعي كتير سيهين وعلو الشباب يهوش هذا إلى لين توضا ينبض إلى لين توضا waxa weeye iyadoo wax lagu bedelay aan jirin geedaha hoostooduna la taagan yahay tala aan u midaysanahay haw loo midaysan yahayna aysan jirin in arinta iyada waxa weeye dadkaas meel cilaan laga dhaqaqo ma aqbalayno damirkaanagu nama siinayo madaxweynaha umada Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaan waxaan ugu ansixinay iyadoo aanan eegin qoraalada iyo qaraarada uu haysto arintaasay damirkaanagu u taabatay بطة الصوماليات إلى أنت هذه هوشها ذا دولة التركية ورقدهم لغة قاضي أنا هوشة سجينا إلى أنت هذه هوشها ذا سبب حدود كلوجي يو ولا بد دولة على السقارة كانوا ما قررنا أننا ما نقبل كره هذا الكلام ذحينها وهرؤ يروح حكم ذا حد هذا ركتنين صوماليا أو أرديو والدبش شيء أقولي نين كلو صوماليا كقصري وكعر رايا شركة جريد ما تروح كسب سنة ورث حافظاتك وآخري حلبان للترجلي وحي أن خصوصا من أين مشي كجرا كلي وعربنا على وضع القدرة من ماذا الدفاع ذلك من ذلك الصومالية وواجب مقدسة دستور كان أنا فراي وحاسة مهمة إن لا أجاده ما ذا حد قارك أجادان ده يدل وذا جرا أي حدود يبض يطول بالدفاع ده وحنا لقول دفاع كرا سياسة مديسر يتلا لون إياه وحان حسين مدن إن ماذا حوينا عصر الشيخ محمود waagi kaabeenku ku jiray hadalladiisi kaabeenkiisa ay kamid ahaayeen Soomaali heshiisa dulida heshiis la waxaad moodaa maanta dulida xano dambeysay Soomaali heshiis ina lahayn waxa si cad oo gardara oo waafaqsanayn shuruucda dalku yaala lagu bedelay dastuurka ee Soomaali ku heshiis marka madaxweynaha hadduu rabo in aan dalkan iyo dadkan wada difaacno talada dhulka hadhigo Soomaali haysu raadiyo dastuurka Soomaali ku kala qaybiyay oo Soomaali ku kala tagtay meel iska dhig inta marka laga soo tago xilibanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee barnaamijay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo bari habaabiyay xuquuqda mudaharaadka iyo barnaamijaha waa xuquuq dastuuriya qof walba oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay ujeedkooduna wuxuu ahaa ujeedkoodu ugu weyn wuxuu ahaa dadkaasi waxay u baahan yihiin amni dadkaas waxay u baahan yihiin nabadgelyo dagaalka iyo siyaasada biyaha niilka ee ka dhaxay dawladda Masar iyo Itoobiya in aan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed Soomaaliya mudane madaxweyne dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkaana faraaya midnimada iyo qaranimada Soomaaliya in aan difaacnaan diyaar baan u nahay waxaan ku difaaci karnaa tala midaysan siyaasad midaysan iyo tala loo dhanyahay wada jira inta hadii la waayo hadalkii madaxweynaha oo hore u yiri waxa kamid ah hadaan aragtid nin Soomaaliya oo ordayo wadaba shishay u galiya nin kale oo Soomaaliya ku qasbay uu ka cararaya Muuse Biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyay badda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay anaga
isagoo madaxweyne xasan sheekh ka cararay inuu u galay marka taana ma noqon karto arrin sax ah inaga Soomaali heshiisa markaan helno yaan badaheen iyo xuduudaha difaacan karna madaxweynaha isaga laga rabaa inuu la yimaado siyaasad mideysan oo dadka iyo dalka lagu mideeyo waajibaadkiisa koowaadna isagay tahay wa billahi tawfiiq salaam sida aad soo daawateen waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah hadaba waxaa jira xildhibaano kale oo arintan ka soo horjeestay raaligelin ka bixiyay xildhibaanadan gafkii ay geysteen horta maanta waa maalin madow xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaanka Soomaaliya hortiisa taageen in Itoobiya taageeraan horta waa wax aad nasiib darro ah waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero dalka Soomaaliya ayaan u dhaaranay gobol gaar uma dhaaranin waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadu intay soo istaagaan yiraahdaan Itoobiyan taageereyna waa qalad sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay madaxweynaha ciduu doonuu la geli karaa ciduu doonuu diidi karaa shal annagaa u dooranay maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raali gelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raali gelinno Itoobiya sax ma ahan anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa qaldameen shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan waa shacab Soomaaliyeed waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay marka waxaan leeyahay xildhibaanadu u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro waa ayaan darro dalkan Itoobiya ma laha Soomaaliya iska leh inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto kamana talin doonto taariikhduna waa ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah madaxweynaan dooranay madaxweynaha aan dooranay asaa go'aanka iska leh wixii qaldan anaga waa diidi karnaa laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo badii Soomaaliya dhibaatadeedi taagan tahay inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yiraahdaan waxaan taageereynaa Itoobiya runtii waa arrin nasiib darra wax la aqbali karo oo la qaadan karana maahan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadeysnaadaan oo aa ogaataan inay dalkan iyo dadkan aysan danka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan warshalay haddaa timid berina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala soconaadaan haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba qaranka Soomaaliyeed aa u dhaaratay macnaheedu maahan inaan muxaafid ahay macnaheedu maaha inaan mucaarad ahay laakiin waa in dalkan iyo dadkan aa u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeeda dalkaana madaxweynuhu leeyahay ciduu doona asaga liishiina ciduu doonana asaa diidaya waana mahadsantihiin Soomaaliya Soomaaliya waa dal madax bannaan waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato ay heshiis la gasho cid allaale ciddii ay doonto dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku sameyso madax bannaanida jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya falka uu ku kacay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in ay tahay fal qiyaano qaran ah uuna mudan yahay in lagula xisaabtamo sida la og yahay nidaamka ka jira Koonfur Galbeed ee waqtigiisu dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacabiga reer Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya joogitaankiisa sharci darrada ah ee Koonfur Galbeed waxay qatar ku tahay jiritaanka qarannimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shirkeena jiraa'id waxa uu ka saabsan yahay sidaad wada ogtihiin ba dhacdo maanta ka dhacday degmada Xudur ee gobolka Bakool aragtida xildhibaanada gadaasheeda taagan iyo kuwo badan oo kale oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed dhacdadaas ku saabsan ayaanu wax ka dhihi doonaa shirkeena jiraa'id arrintaas uu ku saabsan yahay wuxuuna u qoran yahay sidastan shir jaraa'id 30-kii bishii 8-aad 2024-ka annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta ay taariikhdu ahay 30-kii bishii 8-aad 2024-ta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur
تاس أو أي سو أبابولين مامولك كونفور قلبيت مامولك كونفور قلبيت تاسو اللوغسو هرجيدي جريتانك قرنما دا جمهورية دا فدرالك سوماليا سوارادا إيو موقالادا ماانتا كسو موغدي ورباهين تقار سوري ورباهين تقار كوا أو لغو كواسي ما هين كوا لغو متلعي قودهان شعب بيغار رير كونفور قلبيت غارهان رير رير دقمدا خدر سيدا لو أن لودا سعنو دقموين بادن ايا وكترسن دولد قبليت كا كونفور قلبيت او اي كامي تهي دقمدا خدر ايا إلا اي حدا وحا اي كجران قوضون اي قليين قواريشتا نبديت كا سيدا درتيت waxa aan dareemi karnaa absida iyo walwalka amni ay ka qabaan ay ka qabaan shacabiga deegaanadaas iyadoo ay ahayd in maamulka koonfur galbeed ay ka xoreeyaan qawaarishta ku habsatay deegaanadaas iyagoo kaashanaya dawladda jamhuuriyadda dawladda federaalka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sida la wada ogyahay qorshihii la dagaalanka qawaarishta ee loogu xoreeynay gobolada iyo degmooyinka dalka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay waxay ka bilowdeen dhamaan dawlad goboleedyada dalka marka laga reebo koonfur galbeed oo diiday in ciidamadii la geyn lahaa iyo saanadii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanadaas dib u horeynta deegaanadaas sidoo kale na taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaariyay ugu yaraan laba guuto iyo dhismo xiro cusub oo lagu dhisi lahaa magaalada Baydhabo taas oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee danab balse sidii horeba maamulka waxay si cad u diideen in qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo jeediyay la rabay in ciidamadaas lagu tababaro ayay ka hor yimaadeen Soomaaliya Soomaaliya waa dal madax bannaan waxayna xaq u leedahay in ay go'aansato ay heshiis la gasho cid allaale cidii ay doonto sidaasi darteed dowladna xaq uma laha faragelin siyaasadeed mid gudaha iyo mid dibadda toona dowladda Itoobiya marnaba xaq uma laha in ay faragelin ku sameeyso madax bannaanida jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed sida la og yahay nidaamka ka jira koonfur galbeed ee waqtigiisu dhamaaday wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu isaga horkeeni lahaa shacabiga reer koonfur galbeed iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya joogitaankiisa sharci darrada ah ee koonfur galbeed waxay qatar ku tahay jiritaanka qaranimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada dawlad goboleedka koonfur galbeed sidaa darteed xukuumadda federaalka ah waxaan xasuusineynaa falka uu ku kacay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday in ay tahay fal qiyaano qaran ah uuna mudan yahay in lagu la xisaabtamo sidoo kalena waxaan ka digaynaa oo ay wararka nagu soo gaaraya in abaabulo kale ay ka socdaan degmooyin kale oo la rabo in shacabiga lagu maran habaabiyo in maxaan ku yiraahdaa dawladda Soomaaliya iyo shacabiga sida la isaga horkeeni lahaa wax aan jirin iyo adaawad kale aan jirin loo abuuri lahaa wabillaahi tawfiiq sida aad aragtidba baarlamaankii ayaa laba koox u kala qaybsamay iyadoo hadda ay dood culus taagan tahay waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda in kulanka baarlamaanku isu beddelo in xildhibaan xisaanadoodii lagu doodo daawadayaal barnaamijkeenni ayaan intaas ku soo gabagabeynayaa barnaamijku intuu socday anigu cabdilaahi daacada ayaa idinla socodsiinayay VOD Somali TV ayaadna ka daawanayseen barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayna waxaan u leenahay nabadgelyo.